waxaanu idinku nimi marka hore madaxdi dawladda qayb ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya baa halkan maanta maraya iyo madax kale oo kala duwan ciidamadeena ciidamada qaranka geesiyaasha dalka ee ummadda qaranka difaacaya inaanu dareenkooda la soo qaybsanno duruufta la soo qaybsanno goobta ay joogaan iyo geedka ay fadhiyaan aanu la soo fadhiisanno qodobka labaad waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka hambalyeynaynaa sidii geesinimada lahayd ee duulaankii dhowrka aag ahaa ee jimcihii halkan laydinku soo duulay goobtan galgal iyo shangeed idinka oo ciidanka qaranka ah iyo ciidamada madanigaaba sidaa isaga difaacdeen ee aa u edbiseen duulaankii laydinku soo qaaday ee casharka ugu dhigteen aad baanu idinku hambalyeynaynaa waxaa kaloo aanu idinku nimi oo aad ku bushaaraysataan in duruuf kasta oo aad ku jirtaan aanu idinla qaybsanayno oo qaranku aanu wax alla wuxuu idinkala harayaa aanay jirin taana qorshaha ku darsanaysaan ama madaxweyne oo aanu kaga wakiilnahay ha ahaado ama madaxa kale ka hooseysa ha ahaado ama shacabigeenna oo dhan ha ahaado maanta dalka gees ilaa gees dalkeenna iyo shacabkeenna wuxuu diyaar u yahay inuu idiin wada yimaado iskiin garab taago dowlad ahaan iyo shacab ahaanna inaanu duruufta idinla kala mid nahay oo naf iyo maal inana idinla qaybsanayno inagoo madaxdiinniya baanu idinku nimiyana inaanu idiin sheego qodobka igu dambeeya waxa weeye maalin dhaweyto niman odayaala baa ka hadlay buu hodle had iyo jeer arrinka wuxuu noqday qaylaa gardhaweyso waxaa nimankaa odayaashae garaadada waxay dhaahdeen waana lagu soo duulay ummadda iyo islaamkaanu maqashinaynaa in lagu soo duulay halkan dagaalku ka dhacay sow galgal maaha sow ma aha halkii duulaanku ka dhacay sow halkaa deganeedeen maaha dagaalku ma buu hoodbuu ka dhacay maana halka ka dhicin shangeed miyaanay ahayn halkan warlugu dhowe aynu garanayna ee laba bil iyo bar ka hor ciidanka cabdimadoobe iyo ciidanka garaad ina garaad soofaha hadlaya ciidankiisa soo dejiyay ee sandaqadaha uu ka dhisay miyaan ahayn bil iyo bar ka hor labadaa meelood meelu dagaalku ka dhicin waddada qorlugud iyo coolala agteeda miyaanay ahayn duulaan intay soo duuleen haddana adduunyada inay yidhaahdaan waana lagu soo duulay waa gardarro labaad waa isdifaacaysaan qarankana waa difaacaysaan wixii far idinku soo taagana shan baa ku taagaysaa hore haddee loo yidhiyo waxaa ismacaashsiisku dadka waa dilaa ciidamada shangeed maalintii dhowato ka dagaalamayay ee shangeed bil iyo bar ka horay xoolu daaqaya inay reer miyigii iyo dadkii lagu soo laayay ee dadka xanuunsan iyo la dilay ee gaadaa lagu dilay ee ummadda waayeel iyo dhaqan iyo ciidanba uu ka dul qaatay ee haddana laleeyahay waana lagu soo duulay waxyaalata waa isyaaliyeel isyaaliyeelkaana sidii maalintii dhoweyto iyo si lamida iyo si ka kulul ayaynu uga jawaabaynaa idinku oo idinku ciidan iyo cudub ciidan iyo cudub baa noogu kuul waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan insha allahu waa guulaysanaynaa ilaa iyo maalintii laascaanood waa layna gardaraysanay idinkaa joogay laascaanood waxaa ahaydeen dad dhibirsan oo ciidan aan dhib badnayn waa ogeedeen faqash bayna haysan jirtay magaalooyinkan baa la gubi jiray waa laynala dagaalami jiray ciidan noocaasi baa dhulka haysan jiray oo dowladu sheegan jiray idinku waxaa ahaydeen ciidan dadka la saaxiiba oo la walaala oo nafta la hura oo roodhida la kala jeexda ciidankii huwantaays wata ee wasiir maxamed kaan sheeganayay baa kusoo duulay cadownimo aan dunida ka jirin ayaa la abuuray dad aada iyo aada iyo aad iyo aad u sharaf laba hayde dad dadka dhibo maydun ahayn dad dadka la walaalaaba ahayde qaylaya waa is-xoraynaynaa iyo ka kacaabin baa laynagula soo dhex dhacayo waxaa iswatay iyo argagixisay iyo huwan iyo beliya baas baa soo duushay iminkana waxa weeye
meel kasta oo dalkeenna iyo ka mid ahay qarankeenna waynu gaaraynaa, xuduudaheeda waynu gaaraynaa. difaac iyo wax iscelin u diyaar garooba dowladda iyo shicibna waxaa ku tala gashaan in barbarkiina la taagan yahay oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo awoodda walaa dul dhigi doona.